بسم الله الرحمن الرحيم داود يقصد وضع ايرو تي في برنامج كي حيسا لايا برونا شو قيبتي سي تدوات إن مالين با مالكا لكدران إن مانتا وحنوكا لنا قضبا إن آد مهيم واح إن صفر كي عرقية وداني يكو تغين قبل كاوضل مقالة بورما إيو برنامج بادان وقصة بسان وقوص جرا إن عرقية wixii wadani sheeganay oo kooxa ayaa tagay shalay ayay ahayd markii uu kulmiye tagay in boorama oo loo soo banaabaxo lagu soo dhaweeyay haddana waxay noqotay in wadani uu tago kulli kuwo kale way soo socdaan magaaladu waxay noqotay magaalo la wada yimaado laga soo siyaarto bal siyaara loo yimaada bal inooga waran jawiga in imaatika cirra iyo waftigu hoggaaminayay iyo xaaladda boorama iyo jawigeed sidee tahay بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته واتساد شكتي alam tarana soo dhaaftay yani waxa la yiri maalin walba wax cusub baad arkaysa runtii qoladan timid ee hadda la baxday wadani isku sidkan aad moodid inta ugu badnayd bay inay yihiin oo dee maaragtay qubi iska soo horjeeda ninkii dara shalay yimid oo kale waxaan oran karnaa gobolka awdal saan maalin hore sheegnay waa gobol lagu loolamo waa gobol ninka gacanta ku dhiga markaan ka hadlayna nidaamka gooni goosatada ama qolada Soomaaliland la baxday gobolkaasi cidii ku gacanta ku dhigta ayaa inta badan la yiraahdaa way ku guuleystaan waxa loogu yeero doorashada waxyaabaha laakiin cajiibka leh waxa weeye waxaa jira caadooyin iyo dhaqamo yacni gobolka maalin kadambe se lagu sii arkayo caadooyinkaasi dhaqamada waxaa ka mid ah waxyaaba aysan dadka waaga hore lahaan jirin oo hadda aad moodid inay badee ehel u noqotay waxyaabahaasi markaa waxay keeneen in ay dadku awal dadku kaalimay kala lahayn oo odayga iyo siyaasiga iyo dhalinyarada iyo haweenka iyo caruurtu meel bacad oo sugmaysan ima jirin laakiin hadda waxaad moodaa dhammaan dadkii gadihii ay kala joogeen ama da'dii in ay inta meel laisugu wada keeno dabadeedna halkaasi ayday ka batoriyaan waxaa jira markaa oon ka hadli doonaa gunnayn wax leeda ama dhaqaale odayaal hore yimid oo geedfadhi u ahaa arrinta maanta dhacaysa odayaashaasi waxay la falgaleen odayaal kale oo gobolka ku nool oo boorama gaar ahaan marka waxoogii iyo dufankoogi waa la siiyey odayaashaasi waxay ku jireen tashkiilin inay dadka tashkiiliyaan oo ay dhaqaalo ku tashkiiliyaan siyaasiyiin baa lasoo diray iyaguna dadka sidoo kale ugu dhex jiray waxaa jira in dhallinyarada xataa aad aragtaan ee ciyaal iskuulka ah in xataa iyaga laftooda lacag la siiyo oo $2-3 kooga yani ugu firfircoon kooga halabuurka gabayaaga ah kooga maaragtay dee dhallinyarada baarka dheer ninba inba la siinayay marka waxaa la tusayaa bulshada soomaaliyeed iyo meel walba dadkan inay yihiin dad waxaan la dhacsan laakiin ma jirto meesha baahi baa ka jirta shaqa la-aan baa ka jirta nidaam xumaa ka jirta waxaa intaa u dheer dhallinyarada wax xaraabay u tahay waxaan entertainment ama madadaalaba ma haystaanba dadkan waayo madadaalo dadka marka haystaan marka ay shaqaynayaan way mashquulsan yihiin dadku marka 24 saacba way soo jeedaan wax arrina ma hayaan marka taasaa looga faa'iideysanayaa waxyaabahaas iyo waxyaalo kaloo fara badan halka aan ka sheegi karin oo bulshada la baray baa jira soo bixitaanka faraha badan ee lasoo baxayo saas sheegtay waa run guud ahaan soomaaliyaba meel walba oo ka dhex hadduu dagaal dhaco hadduu buuq dhaco haddii xaflad jirta mar walba dadku waxay u baahan yihiin meel entertainment ku sameeyaan ay usoo baxaan oo dee ay daawadaan ay jecel yihiin saa taa awgeed ayay dadku aada ugu soo baxaan isla boorama ka hadleynaa boorama waxaa ku baratay guulwadeynta inay guulwadeeyaan aabow soo dhawow aabow cirrooba maqlaynay shalay aabow xasan ahayd aabihii kale muusan ugu ahaa marka guulwadeyntan maxaa ugu wacan laftigeeda guulwadeyntu horta ereyga guulwada erey markiisa hore qurux badan buu ahaa guulwada taariikhda marka ugu horreysay waxaa laga soo dhex helay gabay uu tiriyay suldaan caan ah oo gada buursi oo liyaado cali bucul gabaygii liyaada ammaan faras oo gabay la tiriyo gamaan loo tiriyay kii ugu qara weynaa ahaa kadib dowladdii kacaanka erey bixinadii ay qaadatay bay ahayd marka guulwadow faraskayga ayuu ahaa marka guulwada dowladdii kacaankan waxay u qaadatay waxaa la sameeyey waaciyada guulwadow siyaad yani horumarkii iyo nagardaadi iyo hanoolow iyo hadhimaniyay ahayd ereygii marka guulwadeyn waxaa kaloo la abuuray ciidan guulwado la yiraahdo oo booliiska iyo asluubta ka dhex shaqeeya oo aada u dhaga fudud oo dadka gundhiya marka intii dambe hadda burburku dhacay guulwaduhu waxay noqotay xambaarayn qofka dadka yacni ulnugul oo wax walba xambaarayn noqotay reer awdal marka guulwadeyntu iminka waxayba ka gaareenba yani shahaadooyin bay haystaanba
qarkood PhD ayuu gulwadeenta ka haystaan waana wax laga dhaxlo burburka qaranimada iyo dowladnimada waa wax laga dhaxlo yani shaqalaanta iyo ma isqardoofka iyo dadka isdiidan waxa marka ay reer awdal runtii gaar ahaan boorama waxa ay beera dheereysay habarti timada ma cidi timada wa ila garoyacol oo magaalada dilo oo intaas ila 60 km qiyaasti in ah ayaa laysa safa taasina waxa salka ku haysa ereyga horeen ka hadlay dufanka laysa siiyo oo xogaga yar gurnada ah saboolnimada dadka la sabooleeyo sabool ahayn oo beena leh oo hanti haysta ayaa la sabooleeyo garaadka sabool laga dhigay een lacagaha dhalinyarada la siinayo oo la gunaynayo gulwadeentii marka waxay noqotay wax lagu gaara salaam bay noqotay oo inanku wuxuu hiigsanayaa asbuq u dhisa inuu gulwaday waana caado foolxun ereyga aad ka dhawaajisay darrad xasan markii arintii badda laga hadlayay 7 January mudaharaadka ugu weynaa ka dhacay awdal dhalinyarada waxay ku lahayeen aabo xasan oo kuwaasi deen waxa loo kala dhigay waxay u qeylan dhaansanayeen qaran Soomaaliyeed iyo madaxweyne Soomaaliyeed laakiin haddana shalay Muusa aabo la inkastoo Muuse ragii geed fadhiga oo ahaa aan wareysano halkaan aan ku aragnay 6 milyan ayaa lagu qaras gareeyay in dadku soo baxaan oo maalintii Muuse uu yimanayay maanta la ka badan ha yani waxa dhalinyarada dadka aan wareysano magacooda sheegayno saraakiil u shaqeeya qolada ah waxay yiraahdeen lacag 6 milyan ah loogu talagalay waxa aragteen baana dhacay in photoshop la sameeyo oo hal leen la buuxin waayo maxaa ma abi maalintii loo hiilinayna boqolaal kun baa soo baxay Muuse marka aabnimadiisi meel cilmi ku dhacday waa laga cunay sheekadii ahayd lacag qaadashay leedahay waa laga cunay Muuse looma soo bixin laakiin qoladan si fiican ayaad moodaa in loogu soo baxay laakiin waxaa ku laran saa hor u sheego hugun qolo hugunka raacisa qolo dufandoona qolo siyaasadda intay ku saaqiday hadda raba inay gacan saar ama in meesha wax loogu gunto odayaashii de bulurka watood ogeedooda bariyaha ayay way wabaxeenoo qeyladooda iyo hilib googi bariyaha boos la dhacayeen iyo dhalinyarada xiyaal iskuulka ee xogaga la siiyay intaa waxaa u sii dheer kuwa maaragtay ah xagaa oo qolada timaadaba u nacmleeyaa jira saaqo boor ma joogo oo siyaasiin sheegta oo dhalinyaro sheegta oo deeska xaaladooda ay sidaa tahay marka guulwadeyntu waxaa laga dhaxlay burburka hannaan la'aanta ummadda oon la hagaynin ummadda oon xaquuq lahayn marka dadkii la web sii badanayaan oo taranku sii badanayaan dhalinyaradu way sii badanayaan marka taas waxay weeyeenaysaa iminka in nimanka xoog loo soo dhaweeyay marka kan iyo Muuse iyo Faisal Cawir uu soo socdaa saddexdoodu waa dameer iyo labaysa dhagood waa hal geed waa laama hal jirid ku wada yaala ummadan ballanqaad beena waanu iman doonaa ballanqaadyo beena hoosaasin in mid walba uu iska dhigo inuu asaga yahay kan kale oga wanaagsan reer awdal laakiin intaba waa huuha iyo waxa loo yaqaano ololaha doorashada oo la rabo in lagu qorsheeyo waa gartay ballanqaad ayaad soo ka dhawaajisay waxaa jira ballanqaadyo fara badan oo la ballanqaado sida wadooyinkii la dhisayo wadooyinka gobolka la hagaajinayo airborka muddo 7 ah ballanqaadku ku socdaa waa la hagaajinayaa xitaa ballanqaadyada beenta ahaa iyo dadkan mar walba 4 sano ama 6 sano ballanqaadka beenta ay ogyihiin yeeleen loo ballanqaadayo maanta cirri wuxuu ka dhawaajiyay ballanqaadyo been ah oo aad arkayso in ay been tahay ballaarintaa ka war ballanqaadyadu waa kuwo ka mid ah waxa loo yaqaano ololaha dhowr haddaan isdul taagno ninkii la oran jiray Siilanyo ayaa wuxuu oran jiray wadada waxaan dhisayaa xeebtaan dhisayaa boorama airborkeedan dhisayaa waxaa kasii horreeyay cigaal oo sidaa oran jiray waana dadkii xiray cigaal xilligiisi boorama airborkeeda way shaqaynayay lughayad dakada way shaqaynaysay Siilac way shaqaynaysay ninkii xiray oo hay-adaha meesha joogay yiri waa inaad 24 hours hargeysa kusoo gashaan ciidamadii la qaaday hubkii laga qaaday martii laga dhacay cigaal xilligiisi baa rayaalana waxa weeyaan dee wadada cigaal buu raacay Siilanyo sidii buu arkay waxay yaqaanaan marka aragti ah intaanan u imantan aniga ninkii iga horreeyayba waxba ma sameyn yani riyaal wuxuu oran jiray ciyaalba markuu aniga waxba ma sameyn Siilanyo wuxuu oran jiray ininkiini baa joogay maxaa aniga waysataan ballanqaadyadan beenta marka dadka way og yihiin waana afka baarkiisa laakiin nasiib darro siyaasi mugle oo qarale oo reer awdal ah oo arrimaha ku qabsan karo oo maalinta waayo ninka loolanka marka loogu jiro doorashada waa maalinta ugu nugul yihiin siyaasiyiinta hal nin oo siyaasi oo mugle oo arrinta ku qabsan kara ama wax ka saxiixan kara ama ka oran karaya waxaan shalay baad ballanqaaday maanta ma jiro nimankan marka way la barteen marka airborka boorama waa meel goblana
وأمل لغوصه حال قبضته أو مدة وحنا قتوى حكمة بين قتوى إن قفل بقير هذا إيربور كان لسيا تصل هذا نادم مركا عن وين بعد نيك هذا عشرة وحلي هاي لو يعد بول متجيك كورونا أو وددي دوك بلان قادين اسمه هذي أو هرجيسة إلا حد اللي خلاه هاي كتاع قت هاي أيام بلان قادين لسنا وهذا يعني كفوك رمت كفوك ويا أود يا كرتي يوحوا كوكا ما كرم جرتوا لبا قرانك بورا ما كوي الله سيد الله صعته وحد يسكره هل نا وجن عصدار غير بورا مع هل نورن أياد دمعيني أنا تاني كوكا برارتان لسان وحلويل ونظام دولة ذيد ومدة وان كرتان بركة إيربور كان وحنا قد أنا وحر هلا أوضل مر والبر لو جف إيدستو أو لو جوجل كيلو أو اللي هذا إيربور كان يدي سنة عدنا دورتان إيرو يسيلان يو حنك ودا موسى يعني كإيمان دون أسرع الصوص على فيصل فيصل بقول أنت بس أنا هروح شيء واسكوم ميت ده كنا سان هروح كوش شيء باهي نين باهي نين باهي ودو نين لا مال أما لغير جاية يو سياسة مال ما ده لغو جليا إن عند اليارا هو سكدي كم دلوا دلوا ديا بكم مريني هيو ما أنت وحوك هذا كوك هذا يلو سيو ووحة أرت وحة صوب حيو لكن جعل يعني الجعل لو قبل مثلته ده كبقول كي بس عشان نعم كلام الله عسنا لكن وياه يتبايلها أيوة بحضر بحضر الموضوع. واقرتي إن عرقي ودني ما تكون قبل كعوضل إن وحاميمه كحجينك مشرح كحجينك محمد علي. هذا أنا ما مقلنا إن لواقي سي أبو محمد وحبا وحاسب ما قلنا محاوجو عنا محا يهرخي ما دام قبل كويها قبل كيسي لوسو دوين يعسو ما يعوضه. محمد عيسى لو بقلي لاي رون هانتي واحد وحل هرجبي هرجيد باقر هرجيد هرجبي واقر شيء ادغو كرتله يد نما عدلاد هداد هداد غرنين اود يبا حد يا دولكه يا ددكه عدلاد هدادن كو غرغرتمي كرين ادي waxaa weey xirsito rilo de oo meesha arta ka yimid ayaa ku xarqinaya dowl waxa lagu yeero wadani de xirsi iyo waxa la maqla iyo ninkeed yiraado ciroon ba la maqla محمد علي أنا أقول كتير قال إنه ده دور مرهورنا اللي هو يري أرماها أتكلم لسان ده برها وده إنه فن أنا قررت أقول شيء قلنا محمد علي عبدي وان لقى قريه ود وقبر ككلية تصاله دور كهرة ولا لها وحبال الدور تي عرية لقى قش بني عدك أقول بدن ودني كسب هاي أوضر بهاي سو ما أتكلم أسيالها أسيال أسكالها وبرشود الرجال أو ده جبتها يا وضاسي سيد ده أنتوا ده أمسان وحلوين رسمال لنتا إنه وحياة هاي ده أو دوبيو أو ماله بكقيليو أو أود داسي ماله بكفرستو أو حرسي يا سجى يكاد دوافر ليام بياخد لكن ما أنت السجى دوافر ليا ما قرأت هذا أنا ترى ده أرتاح صوب حضي ده عرق أو مصوب حين السجى صوب حين سمع ما دام السجى لا صوب حي يد لفتش ده وحياة إنه موضوع أو والنقطة ده نيكا جانجوية سياسة قبل كه أو يعني أي نجيسة أو كله سياسة قبل كه نيكا جانجوين يو أو لغة فريعة يعيدون النقطة لكن ما نقول نصيب ضرر ما نقول ويدت كان أطر تمايا أما جوجبا أما هيك آه يكوا سوق يبا مرة ما يسنو إنه واحد نقول كران هدير رميسي إنه واحد نقول كران ده موسى عرّون ده أول كان واحد جانا كم يجي للهين سياسة ده كم مقال لهين مقاله كم مقال لهين جانجوين تي ينولش قبل لذا أيه حال لين تدخل لودا وفرست وادي ما أنت نكاح حرام إيو قبل لا جوري جيد الجوبي إيو يعني واحد ما أنت فرصة بأهيد هما عليه كله إنه كهذلو إنه يلا هذا أنا هو أسود أرتدي سب جد بنية إنه تدخل كنا عدي عيو أسكن على عياه لكن ما هذلا إيو وايو ده رجع كله ده يعني كجوس عليه جاي مركا أنا واحد رميس نهاي meesha waxa lagu wado waa ruwaydii ahayd waa maadees adduunyadu dadkuna way matalayaan meesha marka nin walba xogaa yar iyo dan yar iyo maqaaxida yar ee haamiga ama wax ka hesha in baa loo wada carar nin gobolka iyo dadka u daneenayo kuma jiro meesha waa gartay in gabagabadii barnaamijka in jabhadii habeen hore ay ku dhawaaqday ee buurta gashay hubaysnayd bal in dadweynaha ka dabageeya xaaladooda xagee maraysa jumhadu horta waan hambalyeynaa runtii qaar ka midna waan la hadalnay dadka Soomaaliyeed si kale u dhigayaan laakiin weena runta ugu tagno Soomaalidu isma yaqaano dadka inta badan reer ah oo maadaama ay dad nabdoon dadka Soomaaliyeed ma yaqaanaan jamhadda dadba xiraada waa gado buursi qaar ba xiraad ma waa jamhad samaroon inta wa ma jamhadan waxay ka soo jeedaa beel la yiraahdo Jibraacin oo habar arfaana oo gado buursi ah oo inanka Maxamed Abiib jilibkiisa hoose weeyaan boqol iyo kobta kanin hubaysan waa jilib gado buursigu waa 230 beelood beel walbana way hubaysan tahay labay soo taqaad beelo hadda maanta isku raacaan inay hubkooga qaataan deemna nidaamka go'aan qaadashada ma jirayo
ما قرأتي مركز جبهة داسي وجبهة سداقة وإنهم كوجا يعني دباتر يدمدابية اللغوها يوم يد دمقشرة دي قبل كواحد كجرا كده مغري ويان جبهة داسي ولي بورتي وفوشين وندر أم دي وعدنا ويكالين سو ما تقرن لكن جبهة كلا أو قرصون أو صوص عدد ترى والله في اليوم ما صوص عدد إنه يسوي من دونان هلقن كيو ريرية قوين لسكت تورانا مالها يكبل لودان كأون كمان ومالها نقل مركلة جمهدا يعني ما كان يرد من حمبليننا هدي قف هدي جلب والبو جد بورسيا مركز سيدا لا تعرفته ودد كيس تصوب حان هبكو سوق عتام ده ما أنت والس بران لها لكن هذا يلبا ماله بدد كسين تهيا كو جبران دي دن إن لسكد يعني ما كان ده هل يا المجاهدين تشكت مهلجين تاء يعني نام كان ده فاسد كأي كتير هرجيسا بكا ونمن نوع آه دد كسومالين سيدا هو جدًا waagartay in inta la ka bixin in jabhadu malaa waxay ogtay jabhadaan taageen ciiriyi groupkiisa wadani aan wallahi kulli horto koor dhicmayno maadaama idii wadadi fadhiiday ayarku wadadi la soo maray fadhiiday koor dhicmayno wax dib ma dhicin koor dhicmayno sababtoo ah aan iyaga laftooda meel bay ku foogan yihiin cida wax xidhay oo ina kooga xidhay waa qolada talada hadda sheegtay inay hayaan ودنينا سيدا أرتقي نكا عهرا وكيف مرت حاسة إسكدي جي نند كحنا وكيف كحد هل يجي محمد أبي بلفتي سيدا مهلا هو قوي وحكمل عن صارك ودنيه كمتر مركا الرماد بدل بس كجرا لكن وأسكو وضميت بس واحد مدادات كقار إني ولي فهن سنين دبن دابيا ده إني دتك كسمين واجرتي دعوة أنت سوق سوق بجبرنا برنامجي كمنا كجاهد لإني بقصدي ee wadane ku tagay gobolka Awdal magaalada Borno waa aniga iyo suxufey Borno idan leh barnaamijyada barnaamijyada lamid ah ku soo dhawaada hal share gareeyo in like share subscription hal sameeyo ee waxaad kala naga xiriiri kartaan in website-keena irotv.com wixii qoraal ah wixii muhiim ah barnaamijyada oo dhan meeshii sa keli kartaan oo billahi tawfiq